Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka dowladda Puntland iyo masuuliyiin ka socotay hay'adda Puntland u qaabilsan biyaha ee Baasaweyn ayaa deegaanka Hadhwanaa oo ka tirsan gobolka Sool waxay ka dhagax dhigeen ceel biyood loogu talagalay ka faa'iideysiga bulshada deegaankaasi maadaama ay u baahan yihiin ceel biyood dadku ay ka cabaan oo deegaankaasi laga hirgeliyo sida uu ku waramayo wariyahanna Maxamed Seed Qoslaaye. El biyoodka ayaa noqonaya kii ugu horeeyay laga hirgeliyo deegaanka Hadhwanaa waxaana la filayaa inuu wax badan ka qaban doono baahidii biyo la'aaneed ee soo food saari jirtay deegaanka xilliga jiilaalka riiga meesha laga taageeyna ee idinna noo wadaan ilaahna waa keenay sida ugu fiican oo ugu firfircoon oo dadaal kale yaanu ono qabsanayna oo qaadanayna Mustafa Aadan isuduwaha hay'adda Baasaweyn ee gobolka Sool iyo Maxamuud Faarax Bile oo ka mid ah masuuliyiinta shirkadda Furaad ee gacanta ku haysa dhismaha ceel biyoodkan ayaa ka warbixiyay qaabka loo qodayo ceelkan dadweynaha ee Hadhwanaa iyo kuwa ku dhowdhowa inay ka faa'iideystaan oo ka qayb qaataan oo kambanigana la fududeeyaan aw siday ula fududeeyeen haddana ula sii fududeeyaan waa ogtiin meesha biyaha laga qodayo wax ka iman doona lama garan karo waa dhul ilaahi hadduu doono waaba laga waayayaa wixii kombuyuutaradu saareen waaba laga waayayaa waxaan ku duceynaynaa ilaahay kii dadka iyo dalkaba anfaca oo shacabka gobolka Sool oo dhan ka faa'iideysta ilaahay inuu inoo ka dhigo macaan hadda Soomaali ba waxa ay soo wadata inaga farsamadeena leh waxaan rabnaa insha Allah ta'ala dariiga iyo tiimka idinla joogana inaad la shaqeeyaan natiijada insha Allah waxaan rajaynaynaa khayr badan marka ceelku uu najaxana aad gacan buuxda ku qabsataa aydan iska dayicin taasa waxay abaal u noqonaysaa in dadkii waxaan idin keenay ajarna waa laga helayaa insha Allah ta'ala iyaga laftigoodu ajar bay ilaahay agtiisa kaga helayaan xildhibaan Saleeban Maxamuud Cilmi oo ka mid ah golaha wakiilada ee Puntland ayaa dhankiisa bulshada Hadhwanaa u jeediyay hadallo daran oo ilaalinta ceel biyoodkan deegaanka qolada deegaanka waxaa la rabaa riiga in la shaqeeyo ilaa maanta iyo intu ka dhamaanayo anagu inaan la shaqeyno inuu kuna la shaqeyno la shaqeeyaan saacad walba in la dul taagnaado waxay u baahan yihiin lala qabto wax walba oo halka inta la joogo riigaas qudmiyo aan la tabin wax baahya Ismaan Abshir oo Muuse gudoomiyaha hay'adda tamarta Puntland ee Baasaweyn ayaa ka warbixiyay dadaalka loo soo maray hirgelinta ceel biyoodkan waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkiis in isbeddel uu u keeno tuuladan dadkan ay ka faa'iideystaan waxaa la farayaa inay ilaaliyaan waxaan waantii umadeed in maarta lala shaqeeyo riiga Ilaahay idinkiis riiguna uu la shaqeeyo maamulka halkaasna maarta laga helo biyo umada kaafiya iyo deegaankaba Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka Daahir Haaji Khaliif ayaa sheegay in baahi weyn loo qabay hirgelinta ceel biyoodkan ee deegaanka Hadhwanaa waxaana uu bulshada deegaanka kula dardaarmay ilaalinta ceel biyoodka inaan ilaahay inagu qadin waa inaan meesha biyo la'aan kala kulmin baan ilaahay ka baryayna hadda intii aynu meesha joognay waxaan arkay heer Hadhwanaa oo dhulka ku meereysanayo ku warwareegaya heer Hadhwanaa hawsha riiga kan inta la qodayo iyo marka uu samaysmaba waxa nidaamka iyo maamulka deegaanka aan waafaqsanayn laydinkama baahna dhulka in la ilaaliyo waxaan la isku ogeyn aan laga fulin baa loo baahan yahay marka riig la arko hadii uu nin waliba yiraahdo anigu intaan samaysanaya ana intaan waxaysanaya hadhowna qori la isu qaato waa dhibaato weeyaan arrintaasi nin naafici mayso muhiimaddu waxa weeye bal horta reer Hadhwanaa inay biyo helaan weeye wixii ay deegaanku markaa nidaamsadaan iyagoo wada jira oo gudoomiyahoodu uu hor socdo markii wixii ay samaystaan oo lagu heshiiyaa waa meeshooda Maxamed Siciid Quslaaye Puntland TV Garoowe